risiq wadaag carity organization oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada si gaarana xoogga u saara waxbarashada dadka waaweyn iyo caruurta yaryar ayaa maanta afartan qoys u diyaariyey raashinka noocyadooda kala duwan kaas oo qoys <laughs> kasta xaafadooda loogu geyn doono haddaba dakhtar maxamed xuseen yuusuf oo ah isuduwaha risuq wadaag carity organization halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay arimaha risiq carity organization iyo waxyaabaha u qabto waxaanu yihi inaanu deekh raashin ah oo aan ugu tala galnay danya dad danyar ah aanu halkan ugu diyaarino maanta oo ay bishu tahay n shan iyo labaatankii bisha marj laba kun iyo labaatan iyo saddex rabadaanna tahay maalinkii saddexaad sanadda kun afar boqol iyo afar iyo afartanka hijriga waxaanu halkan ugu soo diyaarinay dad danyar ah raashinkood dadkaas oo aanu hore badankooda gacanta ugu haynay ka risiq wadaag ahaan halkan waxaanu ku haynaa deeq raashin ah oo aan ugu talagalnay afartan qoys deeqdan waxaa la soo baxay dad muxsiniin ah oo iskugu jira dad muwaadiniin ah oo qorbo joog iyo qolqol joogba leh n deeqdani waxay ka kooban tahay deeqdani waxay ka kooban tahay afartan qoys raashinkood qoys kastaana wuxuu heli doonaa n raashin ka kooban sagaal item oo ay ka mid yihiin beriis daqiiq sankor baasto caano shaah madow sharaab iyo timir n waxaanu saxaafadda ugu yeedhannay inkastoo ay qurux badan tahay in sadaqada la qarsado inaanu dadkii muxsiniinta ahaa midmid waxyar la baxay iyo mid wax badan la baxayba inaanu ogeysiino in sadaqadoodii iyo waxyaabihii aysoo sadas ay u baxday bartii loogu taagalay oo aanu maantajoogno <coughs> dhamaantooda aanu halkaa gu diyaarinay qof kastana aanu halkiisa ugu geyndoono insha alahu tacaala isagoo gurigiisajoogawaxaangu baaqanaa dhamaan danayayaaaarimaha baniaadantinimo gaar ahaan dowladda inay nagala qeyb qaataan barnaamijyada khayriga ah ee aanu gacanta ku hayno ee ay hormuudka u yihiin biyo waraabinta iyo raashin qaybinta iyo waxbarashada waxaanu si joogtaa u quudinaa oo aanu waxsiinaa in ka badan labaatan qoys oo aanu billo wax u siinaa dadkaasi waa dad danyar ah oo aan haysan waxyaabo ay ku kofor gareeyaan noloshooda sidoo kale waxaanu gacanta ku haynaa in ka badan toddobaatan arday oo iskugu jira dad waaweyn iyo dad yaryarba dadkaas oo aan hore ugu helin jaanis ay wax ku bartaan iyo ciyaal yaryar oo aan helin fursadda ay keyrkood heleen ee ah inay iskuul tagaan marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan danayayaasha arrimaha bini aadantinimada inay arrimaha nagala qeyb qaataan wasalaamu calaykum